السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هلكن ودنيا توني فوق كسر دوادا برنامج كلاتو إيو وقت كلاتو حيس بدن أتبان الدين سلامينا مرول بعد جوك توان الدين كما هذلنا وقت جينا قارقة يا سيدا مرول بعد هلكن وحرن تيم برامج كان كوبن وحن كجاه ضينا مع المهن سيدا أدلوا ذا سعودين وح سعودي أما جرتا سعودين تمد حيني هو الدولة دجانك أما إلا سيدا يا محبيس السياسة دو حرنا إلا حري كدب إسبدل كي وضن ككلا عبد محمد عمر محبيس تاس أيو كمديا برامج كي وضن بيو حان دين كوشا جناي إن عبدي لكل ماي مالنتي در هذا هيد إيه الكيسة حبس جنا لجسو داي لكن دا تصد أم بيا هيد يعني دت كإيه الكيسة إس أركانة بنان كحبس جا ما أوصم أوصو بحن سيدا موقال كي هري يعني هل كان كوسو قد بيني بعاني دين كوشا عبد محمد عمر يه سياسيين تي كلاتو أما محبيس تكلا سياسة دو حرام بالله عقبضات aya haysata qodobka koobaad waxaabaha laga yeelay marka la soo daayo iyo qodobka labaad oo ah in dad ashkhaas ah oo gooni ay ku dhagan yihiin oo ay leeyihiin maya ee dadkaas waxa kamid sida aan horey barnaamij hore ugu cadeynay qaar kamid xisbiga barwaaqo siyaasiyintiisa oo aaminsan in aan la soo deynin rag badan oo Cabdi Maxamuud Umar kan yahay ee kamid yahay buuraleyda ayaa ugu badan ama deegaanka amxaarada masuuliyiinta ka soo jeeday xisbiga barwaaqo kuma tala ayaa qayb ka kuwa dawladda Soomaalida maalinka sida xaqiiqada ay timaada dawladda deegaanka Soomaalida laftooda arintaas iyada way ka warqabaan waxaana jira wada xaajood iyo wada hadallo iyo waxaaba ay iswaydaarsadeen dhinacyada kale ee arintan ay wada qusayso inkasta oo la leeyahay dadkan sharciyada ay mari doonaan haddana sidaas ay tahay xaqiiqadu waxa ay tahay dawladda federaalka Itoobiya cid kasta oo kooxda TPLF ay codsato in la sii daayo maadaama lagu heshiiyey maxabiista siyaasadeed inay sii deynayaan mid kale oo dadajinaysa jirto wareejinta hubkan ay wareejiyeen iyaduna way dadajinaysa waxa kale oo jirta isbeddelka Waabi Axmed doonayo inuu durbo wadanka ka hana qaado si uu hawlgallo kala duwan ama hawlo kala duwan uu qabto oo shaqadii laga rabay uu muddo sanadaha u qabsoomayda hadda u qabto iyadana waa mid meesha ku jirta maalmahan waxaa bilaabatay marka maxabiistii in la sii daay waxaa la soo daayay Nuruddin Maxamed oo kamid ahaa dadkii maxabiista ee Soomaaliyeed ee siyaasadda u xirnaa 4 sano la soo dhaafay ayuu Nuruddin qaladi Cabdi Maxamuud Umar isla xirnaayeen oo xabsiga ku jiray dadkii ay Cabdi wada joogeen ayuu ahaa oo ay xabsiga ku wada xirnaayeen arinta loo xiray ama isagu ha aaminsanaado inuusan wax siyaasad iyo wixigaas markaa shaqo ku lahayn ama ha aaminsanaado in gardarro lagu xiray oo la dulmiyay si kastaa ha noqotee laakiin maxabiista la xiray ee Cabdi Maxamuud Umar kamid ka ahaa ayuu Nuruddin ku jiray sidaas ayuuna xabsiga ku galay oo loo xiray maanta ayaa Nuruddin la soo daayay oo xurriyadiisii uu dib u helay 4 sano oo xabsiyada waaweyn ee waddanka Ethiopia gaar ahaan xabsiga qaladi uu ku jiray halkaasna ay ku wada xirnaayeen madaxweynaha sida idin muuqata gadaal isaga iyo ehelkiisa ayaa idin muuqda gadaal oo maanta markuu xabsiga ka soo baxay hortiisa weeye xabsiga qaladi oo ahayd halkii uu ku xirnaa waxaa kale oo jirta iyadana mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin hor leh inay soo bixi doonaan iyaguna maalmaha soo socda oo ay ka soo bixi doonaan xabsiga qaladi mas'uuliyiinta sidaan horay dhowr jeer oo horaba u cadeynay Cabdi Maxamuud Umar waa ku jira hadii aysan dhicin laba arimood qodobka koobaad hadii deegaanka Soomaalidu intii wax isbedelay oo Soomaali wax laga maqlo oo dawladda federaalkii wax ka maqasho ay la tashato intay dhacdo oo siyaasinta deegaanka Soomaalida arintaa laga la tashado inay dhahan maya Cabdi ha nagu soo deynina iyo qodob kale oo ah mas'uuliyiinta deegaanka amxaarada ee hadaba u dagaalamaya in ay ku sii adkaystaan Cabdi inaan la soo deynin iyagoo oo dana kale ta kale amaba kooxda TPLF lagu adkeeyo maxaa idinka galay hadaan mas'uuliyiintiina idin soo deynay way dhici kartaa laakiin dadka ugu horeeya la filayo in lagu soo la soo deynayo ayuu Cabdi Maxamuud Umar kamid yahay waxa kale oo xogaha qaarkood ay sheegayaan inkasta oo aanan anagu xaqiijin karin laakiin xogo kala duwan ay sheegayaan in maamulka deegaanka Soomaalida laftiisu uu dhinaca deegaanka amxaarada u marayo Cabdi iyo hawshiisa oo ay la kaashanayaan oo ay leeyihiin nagu taageera in Cabdi xabsiga lagu sii hayo iyadana waa wax dhici kara laakiin anagu cadeyn uma hayno xogo kala duwan oo aan helay laakiin way tibaaxayaan arintaas iyada waa ay sheegayaan waxaa laakiin arintaa ka hor imanaysa hadalkii
مدح حزب برواقين جنر عادن شالله ها أنا وح شرعي وكقب ومرنبة مديد إنه أو ميلا وجمع بعض سنة إنه هوشة وشرعي وكقب هذا شرعي وفسحنا عبدي والله فسحيا هذا شرعي وهايستنا والله هينا يا عبدي وهذا الكين جنر عادن شالله وأنا وح ماشى كجرا وأنا مدو إسكجف وجينا يجبي أهم ب وح كستا أو أرحمها يجع كوي منكرا إن كستا أو ورر وحاج جريك كلاته أو لشيغيو آه وحاس خلاف سن دولد فضرال كي يديغانك أو أرهنتان إسكو خلاف سيهن أرهما هاس سيدا آن حوغك لدوانكوه اللي وحبك مجيرو وح خلافو دولد ديغانك إيو لحي دولد فضرال كو حالد عبد الله حريرتان مباجرتو سيدا آن حوغك لدوانكوه اللي سببتا waxa kaliye hadda lagu wada mashquulsan yahay ee nin walba wadnaha farta ku haya waxa weeye isbeddelada waabi axmed sameyn doono yey sameyn doonta yey halkan ka qaadi doonta halka geyn doonta yaaba bixi doona iyo wax la mid ah ma ogiye ma jirto muran ka dhaxeeya dawladda deegaanka Soomaalida iyo dawladda federaalka Ethiopia oo la xiriirta arinta Cabdi Maxamuud Umar sida aan xogo kala duwan ku helay waxa kale oo ay dad badan leeyihiin oo masuuliyiin ah oo arrimaha siyaasadda xogowaal ah oo wax garanaya ayaa iyaguna waxay leeyihiin arinta Cabdi markii hore taba inaga inoo ma xirnayna hawlo kale tii Ethiopia iyo nidaamkaas iyo dhinacaas iyo hawlo kale taa ayuu xirna hal la soo daayo de markii la soo daayo wixii ay Soomaali ku lahayd iyadoo ha ka oofsato dadka qaar ba ra'yi noocaas qaba oo ku doodaya عبدي إن سداس يضع أيدع كرتو أمر الله سمين كرو لكن هدو حبسي كصبحو دي عبدي حنفلا يا سياستنا وحاي ورك غركوت شيء يعني إنه سن أد بهذا وجو ديار سنين لكن واحد بو دع كرا واحد بنو يسبدل كرا دولة ده الجلتة فدرال كله شين كرا رزول زارو كله شين كرا تيم كا أي سياسة ده قلنا تي بي ألف أي كسر شرطة جيسو أيو نقن كرا mid kamida xubnaha ay TPLF xisbigooda iyo dhinacooda ay xisbigan BB kaga soo darsan karaan buu noqon kara wax walba dhici kara laakiin umada Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool iyo dad badan oo tabashooyin ka qabay ma laga dhaadhicin kara arintaas iyadii ma ka daadagaysa kolkii su'aasha la isweydiyo dadka qaar ba waxay leeyihiin oo iyaguna arrimahan ka hadlayay ya wax weydiin ba Soomaali micid ba Soomaali wax weydiisa Soomaalidu amar un ba la saara korum baa wax looga keenaa wixii dawladda federaalka ay qorsheheedu noqdana waa la keenaa laakiin maamulka hadda jira iyo madaxdan hadda jirtay ee Soomaalida ama heer federaal ha ku matalan Soomaalida ama heer deegaan waxay aad ugu cilciliyaan inuu san adduunka adduunki ahayn wax isbedelay iyaga laga amar qaato wax laga maqlo dawladda federaalka ay kala tashato deegaanka sidii hore tan xaaladu aysan ahayn looba joogi doone waxyaabo badan oo aan ku tijaabin doono ku ogaan doono ayaa soo socda sida ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda Ethiopia iyo tan deegaankaba oo dhon duleelo oo ay leeyihiin waxa lagu ogaan doonaa talaabooyinka soo socda ee Ra'iisul Wasaaraha Abiy Ahmed uu qaadi doono in kuwa Soomaali lala tashada yihiin iyo in kaleeto halkaas ayay ka soo bixi doonaan waa sida ay dad badani ay ku doodayaan ama ay qabaan isku soo wada duuduube maanta in maxabiistii Cabdi la xirnayd ee siyaasadda u xirnayd ee Soomaalida ee deegaanka madaxoodi soo baxo waxa ay tusaale u tahay in Cabdi Maxamuud Umar iyo masuuliyiinta kale ee la xirnaa ee Soomaalida ahaa inay iyaguna soo bixi doonaan oo ay soo baxayaan waxa kale oo ay tusaale u tahay sida loo kala fududaaba loo si kala deynay dawladda federaalka Ethiopia in ay ballantii kooxda TPLF ay wada galeen ee siidaynta maxabiista siyaasadda u xirana inay oofisay oo qayb ka mid ah ay durba soo deysay dadka qaar ba waxay leeyihiin maya war hawshu waa nin walba budadii gooni u tuman oo qorshihiisa iyo hawshiisa ayuu wataa ee ma jiraba wax la isku wada ogyahay laakiin waxaa xaqiiqa qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyay inay ka mid ahayd maxabiista siyaasadda u xiran in la siidaayo waxaa kale oo xaqiiqa TPLF dadku ku jira Cabdi Maxamuud Umar inay yihiin dadka ay gudbiyeen waxaa kale oo xaqiiqa ah dadka ugu horeeyay ee soo baxaya inay iyagu ku darsadeen oo ay arintaas iyada ah ay isha ku hayaan isku soo wada duuduube wixii ka soo kordha halkan kala socda markoo horeysay uu Cabdi soo baxana halkan ma idinku soo gudbin doonaa haddii uu guul la saamaxo muhiimadda ee barnaamijkan waxa waa inaan maanta idin sheegno inuu soo baxay mas'uul Soomaaliyeed oo ninkaas Nuruddin
oo kamid ah dadkii siyaasadda u xirnaa Cabdi Maxamuud Cumar isku xabsi ku jireen qaladi ku jiray muddo 4 sano halkaas ku jiray waxaan ogaan doonaa marka Cabdina waqtiga uu soo baxo ee uu dhamaato ee maanta oo kaleeto Cabdi uu la kulmo ama uu joogo ifafaalooyinka dadka xabsiga ka agdhow ama dadka maxabiista booqday ama waxyaabaha kala duwan ee la helayo dhamaantood waxay muujinayaan maxabiista maalmaha soo socda inay soo bixi doonaan waa horeyna waa idinku sheegnay laba arimood bay u xayiran yihiin qodob waa qodob koowaad ee la tashiyada guud iyo qolada xujada ku xirtay in meel la saaro arintaas iyada xisbiga dhexdiisa laga turxaan bixiyo waa qodob qodobna waa qodobka labaad ee waxa uu yahay in kooxdan TPLF heshiisyadii iyaga laftooda laga doonayo xaabo badan inta ka horeysa inay fuliyaan oo qodob walba qodob uu sugayo tusaale ahaan qodobka ay shalay to fuliyeen ee hubwareejinta waxaa ku ladnaa oo qodobka ka soo horjeeday oo ahaa dib u dhiska kaabayaashii kala duwanaa ee dagaalladu ay burburiyeen ee deegaanka Tigrayga markay kan fuliyaan kana la qabanaya markay kan fuliyaan kana la qabanaya waxaa laga yaabaa xitaa maxabiista soo deyntooda labada qodob ee hadda ay aad iyagu isu gayeen waa maxabiista siyaasadda u xiran in la soo daayo iyo qodobka ah in laga saaro liiska argagixisada waxaa laga yaabaa marka war maadaama oo baarlamaanku liis argagixisay idin ku daray maxabiistiini wixii niyo dhan aad ku wada jirtaan bal marka hore liiska argagixisada hala idin ka saaro baarlamaanku ha fariisto ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku way balansan yihiin labadiisa aqal kulanka uu horeeyo oo ra'iisul wasaaruhu iman doono ayaana lagu wadaa inay arintaas ku dhacdo waa mid kaleeto oo dadka qaarkood ay leeyihiin arintaas way u xayirnaan karaan maxabiistan siyaasadda u xirani waa loo cuskan karaa ama way u xayirnaan karaan tan iyo kulanti dambe abaahda dunida 24 idin leh isha ku haya dunida 24